بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن صاحب بيال هلكن وجنال كينو كلنا يوتيوب كي نحر كوراركا كسر وادا برامشرات كينا قضبضيننا وحاقوا وين دولد وهو قامي يوم دحيني حسن شيخ محمود او تلابوين اسحيق حيقا قاضي صعبي اينو كسو قدبني ديقا نبال لوريقي على الشباب بالدري ميداد كودانا وحاو تبنيا هاي ديقا ندي لغا ساري اما بلغا حريي xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan dhaawacooda ayaa sidoo kale loo soo qaaday isbitaalada Muqdisho halkan baa lagu dabiibayaa dabadeedna waa la maxkamadeenaya xoga soo baxaya oo hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay sii deysay ayaan barnaamijkayaga idin kugu shaacin doonaa saaxiibayaal daawadiyaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sii fasaxaya deegaanada maamul goboleedyada Galmudug Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ciidamadii dhawaan laga keenay ama laga soo daabulay gudaha waddanka Eritrea waxaana uu dagaaladaasi ka rajaynayaa guul ciidamadan waxa uu ku bogaadiyay dagaalada inay galaan guulana ay ka keenaan xoga soo baxaya ayaa daawan doonta goorma ciidamadan loo dirayaa deegaanadaas si Al-Shabaab kaga nadiifiyaan xog aan u helnay nuxurka wararkan ay si gaar ah u heshay ayaan barnaamijkeedu kugu lafa guri doonaa waxaa laga digayaa sidoo kale hal arin oo sabab u noqon karta in ay dawladda Soomaaliya ku fashilanto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab halkaasii arinna waan idin soo dusin doonaa si saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka ciidamada ay ugu markaasiba khibrad qaataan amaba ay markaasiba ugu cimri qaataan si ay kaga waantoobaan saaxib daawada soo dhawow muqaalka eega la garay oo faafi inagu soo biir subscribe ino sar jannalka furagan balaalkaasi durbadiiba degdeg ugu heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna saaxib daawada laagta ilmaamin maxay yelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan mahadsanid markaana aan gudagalno faaqidaadda qodobadeenna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa booqday ciidankii laga keenay gudaha waddanka Eritrea ciidamadan waxaa madaxweynaha booqashadiisa ku wehlinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada dhulka biixi waxaana uu madaxweynaha kula dardaarmay ciidamadan inay si daacad ah qaranka Soomaaliyeed ugu adeegaan waxaana uu ballan qaaday in loo kordhin doono mushaaraadka iyo waxyaabaha kale ee u baahan yihiin haddii Al-Shabaab dalka laga nadiifiyo waxa kaliya ee hortaagan in ciidamada xuquuqaadkii rasmiga ah helaan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea ayaa faray inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii uu tagay xerada General Gordon ciidamada waxa ay siiyeen salaan sharaf waxaana uu salaantaasi ka qaatay madaxweynuhu cutube ka tirsan qaybta ilaala qaran gaar ahaan gaaska koowaad ee duufaan waxa uuna la wadaagay rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaanba in la dhammaystiro halganka gabagabada maraya ee dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhambaal hambalyeena waxa uu diray dowladda Eritrea oo iyada mas-uuliyadda qaadatay maadaama ay asgartan markaasiba tirada badan soo tababartay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu xasuusanayaa ciidamadan tababarkooda waana dhaxalkii uu reebay ay leeyihiin shakhsiyaadka markaasiba isaga taabacsan dhinaca kalena haddaynu abbaarno hal arin oo sabab u noqon karta inay dowladda Soomaaliya ku fashilanto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyay halka uu maraya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyay khudbada ugu talagalay sanadka cusub ayaa waxa uu ku sheegay in howlgalada ay marayaan meel wanaagsan uuna rajaynayo in sanadkan curtay 2023 uu Soomaali markaasiba noqdo mid barwaaqo u horseeda
مدد يكوبنايد اعتلاد دالك آنو قعانت كوهيني او انا آنيقونا او ديقا كاها وحانا بابولني او ان كشاقينيني ان مركاسي با لالصفتو ددوينهانا ددوينها او يستاقي ان سي ابابولن لو بيكسدو نمانك قواريشتا او شان يطبان كيساني لصودا في دادك سوماليات عريري ايا عبسيكوا ايا يجري إساقو هذا الكيسا سيوة تمدحوينوه وحاو شاقي إن قولها إلا يهدد لقاري إهور سيدين رأييد كيس حيل قامي ألا أيام هاد إسكاله كذيب دادك الصوماليات أو السببوه إن قوشان لقارو دادك الصوماليات ميركستو يتشوغان وحي او إستاقين إنا إسكا قبتان آل شباب وحاو قد بدي سوغور بحيي هيرك وهاد مريد دقالك كدن كآل شباب إيه وكود واقي markii dibka dib markaasiba dalka loogu doortay hadda dagaalka meel fiican ayuu maraya gabagabadiisa ayaa dhaw sanadkan 2023 waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadkii Soomaaliya ee barwaaqo noqon lahayd ayuu yiri madaxweyne Xasan madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in dawladdiisa ay wado qorshe amniga dalka oo gala wareegaysa ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS waxaana uu tilmaamay إنه كغوانتا إن أمنiga دالكا يكلو ريغان أتمس ضبايا قادة ساندكا لبادكونا أفريا لباتان سيوا بيشا ديزيامبر هادابا دوركي بلاد اي ودن بي اي ساندكي آن صودافني وحال شباب لغلو ريغي رول بالارن او مدبادن اي كتلينيين هادي ساندكا لبادكو سيدح اي لباتان وحول غالكان سيدان كوسي صعدو محال فيلان كرايا هادي سيقاب اسكوي مادو حول غالدا محايا دان الدعي كرا أحمد كبالي وكفا لو داري مها مانكا الصوماليا ووربعينتا بي بي سيدا ورمي اياشيغي إن اي كوحرنتا اي حد بسيدي قرشاة دقالك او اسي سعان لها دولاد الصوماليا مركي اي حفيسك لوريكسي وحي بلودي اولولي كوغو ليستين او اها إن شعب كاللاكاشدو او دباتة دار شباب لإسكدو القادو سببتو اه سفي عن اي اي اقرب استاقين شعب كدقالك كجرة وحادنا مودا ان اي قولو بدان كجارين وحاو شاقي ان اولالهاس او وداد في عان كو تاقنان كرو او كليا هادي لسيحو جيو ساند كان وحا مركاسي باي كو حرانتاي سيدا اي او سي وداان قرشا اياد دقالك هادي اي سيدان كو سي وداان ساند كان او اي سان نسانين وحي الاتاي ان يولك لقاري دونو لكن هادي او قابي سيمادو او اي دولاد دقالك سيدان كوسي ودي ويسو وحا دعي كرتين اي فاشلانتو تاس عال شباب نوهر سيدي كرتين اي ديب اسوسو ابابولان محا دعي كراها دي اي دولاد يددك ديگان كا اي دقالك سيدان كوسي ودان وحا دعي كرا ان ديگان ادا اي كوهارين حدنا شعبك لابابولو او اي مركاسيبا دقال غلان وحا مركاسيبا دعي دونتين شباب لغا اتكادو waxaa kale oo faa'iido in shacabka la mashquuliyo furimo badan looga furo taas oo sahleysa in shacabka Muqdisho ay ka nastaan qaraaxyada maadaama meelihii laga soo abaabulay dagaal kaga furan yahay ay yiri Axmed Kaboole maxayeen sababaha xilligan keenay in ay shacabku dagaalamaan Cabdisalaam Guuleed ayaa aaminsan in Al-Shabaab oo 5 sano la soo dhaafay xadkii dhaafisay cadaadiska ay dadka ku hayso ay ugu wacan tahay arintan wuxuu tusaale u soo qaatay canshuuraha iyo culayska saaidka ee kooxdaas ay noqdeenba arimo ay dadka xamili waayeen waxa intaas dheer lacagaha iyo xoolaha nool ay ka qaadaan shacabka iyo in qoysaska ay ka dalbadeenba wiilashooda in si qasab ah ay uga mid noqdaan Al-Shabaab sida uu sheegay Cabdisalaam Guuleed taas oo ay dadku ka gadoodeen tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya la wareegay xilka wuxuu muujiyay inay ka go'an tahay dawladdiisa inay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda ugu xoreen lahaayeen Al-Shabaab taas oo Cabdisalaam u arko arin kale oo dhiirigelisay maleeshiyaadka qabaailka waa taas sababta geesinimo gelisay dadka isla markaana keentay in ay ku kalsoonaadaan in ay awood u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab ayuu yiri dhanka kale xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo kamida madaxda hormuudka ka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo markii hore si wareysi siiyay BBC-da isagoo ku sugan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay sababta hadda keentay in ay shacabku hubka qaataan
si ay ula dagaalamaan al-shabaab maadaama degmooyinkan ay go'doon sanaayeen muddo 13 sano ah dadkii ayaa daalay dadku nolol ayay rabaan caruurtoodii ayaa la laayay xoolahoodii ayaa la dhacay oo la leeyahay waxaa loo qaatay zako marka kacdoonka halkan ka dhacay waa kacdoon shacab oo ay dowladdu hoggaaminayso ayuu markaasiba yidhi wuxuu sheegay in ay rajo fiican ka qabaan kuna faraxsan yihiin garab istaagga dowladda runtii aad ayaan ugu faraxsannahay garab istaagga dowladda waana aaminsannahay in ay wax badan soo kordhinayaan ayuu yidhi xildhibaan cabdimaalik waxa uu meesha ka saaray in hubka ay isticmaalaan dadka shacabka uu dhibaato keeni karo xitaa haddii ay guulaystaan howlgalladan uu ku tilmaamay kuwo uu noocooda dhif yahay ayuu cabdisalaam guule dhinaca kale sheegay inay dadku walaac ka muujinayaan sida ay ku dhammaan karaan inta ay sii socon karaan howlgallada ay maleeshiyaadka qabaa'ilku hoggaaminayaan iyo sida ay awood ugu sii yeelan karaan sii wadistooda saaxiibayaal daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordha nabadgelyo.